inaan kaga hadlo arrin muhiima oo beryahan dambana ka socota magaalada madaxda jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu la wada socono oo rabshado iyo banaanbaxyo halkaa ka taagan oo ka dhashay arrinkii duuliyaha Fuad. Annagu haddaan nahay dhaqankii Soomaaliland, anigoo matalaya, waxaan u soo jeedinaynaa oo nu leenahay shacabka reer Jabuuti aynu walaalaha nahay, aan ugu baaqanaa inay nabadgelyadooda iyo xasilloonidooda ilaaliyaan. Waxaynu ognahay Jabuuti dadka aanu walaalaha nahay waa waddanka keliya ee ka badbaaday burburkii ku dhacay waddamadii jiiraanka la ahaa ee ku ereysanayo dhan. Waa meeshii ay soo magaca Soomaaliyeed uu ku badbaaday dhan kastoo ay tahay. Waa meesha keliya ee inoo dhisan ee ilaa hadda nidaam iyo madaxweyne iyo nidaam leh. Waxaan u soo jeedinaa shacabka reer Jabuuti inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay ku cibro qaataan waddamadii jiiraankooday walaalaha ee wixii ku dhacay burburkii soo gaadhay ee ilaa maanta aan laga soo kaban karin. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka aan walaalanahay reer Jabuuti inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay banaanbaxyada iyo arrimaha burburka u keeni karaya bulshada reer Jabuuti inay joojiyaan, waayo lixjeclo weyn baanu ka qabnaa jamhuuriyadda Jabuuti. Waa dalkayagii labaad marka ay soo raacdo Soomaaliland, haddaan nahay dalka labaad dadka ugu badan naga joogaa waa jamhuuriyadda Jabuuti. Waa dad islamida dhibaatada maanta Jabuuti ku dhacda annagana way soo gaartay Soomaaliland, ka maqnaan mayso, barreena saameyn doontaa. Waxaan leeyahay arrinka ha la dejiyo, nidaam dimuqraadiyada ha lagu eego, wada hadallo ha laga galo, laakiin maanta waxaan uga digannaa shacabkaan walaalaha nahay dhibaatooyinka iyo barnaamaxyada rabshadaha wata ka dhacaya maanta ka socda lixjeclaan qabnaa. Waxaan leenahay walaalahayow, waxaan idiga codsanaynaa inaad maanta howlaha meesha ka socda ee burburka ah maaragtay rabshadaha leh annagaa wax ka soo aragnay, waddamada jiiraanka inaan ku soo baaba'ay, maanta inaad inaga joojisiin oo si silmi ah oo dimuqraadiyada wax lagu doono banaanbax waxba ma soo kordhiyo, waxbuu burburiyaa, dhulkuu baabi'iyaa. Waxaan leenahay shacabka walaalaha reer Jabuuti mar la koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalahayow, arrinka nabad ha lagu dhameeyo, wada hadal ha laga galo, laakiin banaanbaxyada iyo dhibaatooyinka iyo burburka keeni karaya ee maanta socda, waxaan leenahay walaalahayow, ka waantooba oo joojiya. Walaalihii baanu nahay annaga ku dheela dhibaata naga soo gaadhaysa, kama maqnaananno. Shacabka waxaan leeyahay ha eegtaan madaxnimadooda iyo dowladnimadooda iyo qaranka u dhisan maanta, ha ka fikiraan, hana eegtaan si silmiyana oo wada hadal hawshaa lagu dhameeyo ee joojiya dhibaatooyinka. Dad baa ku dhiman, maal baa ku dhacmaya, waxbaa la burburini, dad badan baa la xirxiri. Waxaan leenahay qaranka idin dhisan iyo dowladnimada ha la eego